magacaabo xaafadda Muulaha kuna yaalaan xiryaha waaweyn ee lagu kaydiyo cawska. Cawskaasoo loogu talagalay arafada xoolaha ka dhoofiyay magaalada Berbera in lagu quudiyo waqtiga ay ku jiraan maxjarada iyo waqtiga ay raacayaan maraakiibta ayaa subaxnimadii saaka waxaa ka kacay dab aad u xoogan, dabkan oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan cawskii xiryahan yaalay oo shufeelay. ciidamada demdemiska magaalada Berbera ayaa si xawli ah uga qayb qaatay siday dabkani u xakamayn lahaayeen. warbaahinta waxaa gooni ula hadlay dadkii shacabka ahaa ee cawskani lahaa, iyagoo maamulka gobolka iyo ka degmada ka codsaday maadaama hantidoodii halkani kaga baabaaday in wax lala qabto. ka dhacay ana waxaana gurigaa dab ku qabsaday masaasi ku xiga ugu dhow badanaha ayaa inta hore uga qabsay dabku, waan u gubay, waan la baktiyey, xeradana geedo badan baa ku gubtay iyo hanti badan baa ku burburtay. suuqii waa heer khasaarihii ka dhacay ayaa ka dhacay halkan maanta oo ku sugan. ilaa 300 oo meesha waa ku gubtay, oo kale urkii waa ku marayaa geedaha wax laga seerkaa xeer gaabo. gabagabadii dabkan markii la xakameeyay ayaa kulan warbaahineed halkan waxaa ku qabtay barasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi isagoo ka warramay khasaarihii halkani ka dhacay. geesta kale hadalkaasna waxaa ka daba qaatay guddoomiye ku xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac isagoo isla ka warramay dabkan iyo waxyaabaha sababay. diyaar garoobaan ama ay ka tabaabushaystaan dabaylaha dhacay ee dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabka, dabkiina waa la xakameeyey. runtii ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. waxaanan alle ka rajaynayaa inu maaragtay intaas uu khasaaro inoogu filnaado, waayo khasaarahani waa khasaare maaliyadeed. dad muwaadiniin abaal ayaa maaragtay cawskaasi uu ka gubtay, saameyn badan buu kolley keenayaa. waqtigii xoolaha ayaa lagu jiraa. ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka cawilo. annaguna insha allahu tacaala waxaanu ku dadaali doonaa mar walba wacyigelintii inaan halkaa ka sii wadno. ilaahay mahadii dabdamiskii magaalada joogay, ama airport ha joogo, ama dekedda ha joogo, ama ha joogo dabdamiskii caadi ahaa magaalada u joogay ha ahaado, gurmad xoog labaa ka galay. dabkii gabagabu ku dhow yahay maka waa la dejiyey, wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shufbeelay, gurmad xooglana waa laga galay dhammaan. madaxdii magaalada way isugu yimaadeen, ciidankii puliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. waanu mahad celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo dabdamiska nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo, ama gaadiid ha wato, ama booyad ha wato, waxaan isagana u mahad celinayaa, iyagana u mahad celinayaa. xabsi axmed ciid, wararka telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika, magaalo xeebeedka Berbera.